Isbitaalka Soomaali Sudanese ayaa soo agaasimay oo konkurs ku aadan ogaansiyaha xaaladaha ilmaha uurka ku jira isbitaalka kelyaha ee hooyada uurka leh iyo daweyntooda waxaana ka soo qayb galay in ka badan 100 dhaqaatiir ah oo ka shaqeeya isbitaalada dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Today we'll talk about the fetal renal system as an integral part of fetal surveillance. All of us know one of the most important Dr. Sami Mahmoud oo ah dhaqtar ku takhasusay cudurrada haweenka baaritaanada iyo qalabka casriga ah ee loo adeegsado uurjiifka kala yimid dalka Suudaan ayaa bixinaya aqoon korsigan waxa uu soo bandhigay xilladaha yimaada inta ay hooyadu uurku leedahay iyo xeeladaha ay tahay in loo maro xalintooda agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanese Nashaad Kaamil oo soo dhaweeyay dhaqtarka tababarka bixinay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in aqoon loo yeesho hooyada iyo dhallaanka si looga badbaado dhibaatooyinka dhaca is the beginning of a very beautiful standard inshallah oo aqoon kororsi ku aadan dhaqaatiirta cudurrada haweenka iyo daweyntooda runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan haysano oo marti noo yahay Dr. Sami si uu noola wadaago aqoontiisa waxa rabaa inaan soo dhaweeyo Dr. Sami oo ka yimid dalka Suudaan agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanese Abdul Qadir Yusuf ayaa si kooban u tilmaamay ujeedka aqoon kororsigan ujeedada kulankan laga leeyahay aasaasiin waxa waa in aqoon isweydaarsi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah iyo bahda caafimaadka ah inuu dhaco sidoo kale in laga faa'iideysto ee aqoonyahanada caalamiga ah ee fieldska ama ee khasaaista anaga naga maqan aan uga faa'iideysan karno taasna way maanta tamid isbitaalka ee uu ka jawaabay oo professor kana loo soo marti qaaday ee sidoo kale na bahdan ee xarfta badan oo bahda caafimaadka ee Soomaaliya ee indheheeda ah aan ayadana u soo marti qaadnay si maalintan ee noqoto maalin fura u ah ee kala faa'iideysi ilaalinta badqabka ilmaha uurka lagu sido isbeddelka ku yimaada xilliyada dhexe ee ilmaha iyo ka warheynta hooyada uurka leh ayaa u baahan aqoon durugsan taas oo laga marmaan ka dhigaysa in la laba jibaaro waayo aragnimada dhaqaatiirta haweenka magacaygu waa Dr. Najma Cali Cade ah dhaqtarad specialist ah obstetric and gynecology maanta waxaan ka soo qayb galay workshop ajendihiisu wuxuu ahaa iyo ciwaanka uu ka hadlayay waxa ahayd sidee loo ogaan karaa sida ugu dhaqsiyaha badan cunuga caloosha ku jiro oo ku dhalanayo waxyaabo congenital ah congenital disease waxay ku jirtaa dadku waxay ku dhashaan sida cunuga inuu madax lahayn sida cunuga in kali uusan lahayn in kali isbadan yihiin in wadnaha duleelo waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan waxaan rajaynaynaa wixii aan ka faa'iidnay inaan ula laabano bulshadeena Soomaaliyeed maadaama waajib naga saaran yahay magacaygu waa Dr. Bashir maanta waxaa qabsoomay lecture ku saabsan ama ciwaan ku saabsan kombiyuutarka la saaro hooyada inta ay uurka leedahay siiba bilaha dhexe markii ay tahay kaasoo muhiimadiisa ahaa in lagu ogaado wax la yiraahdo congenital anomaly ama dhibaatooyinka ilmaha markii caloosha ay ku jiraan qabi karaan Cabdi Weli Bilow warbaahinta qaranka.